halkan waa salinta mid ka mid ah soodimaha ku meel gaarka ah ee fariisinka u ah guutooyinka ciidamada militariga SSC Khatumo iyo Hiil Harti Mahad Cambaashe horgalkii deegaan ahaan ka soo jeeday gobolka Sool balse hadda haybta halka uu ka soo jeeday guud ahaan laga saaray waxa uu maanka iyo mustaqbalkaba kaga ciyaaray dhalinyaro deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khatumo jeel ayay ugu jiraan kii Janis Helana jidka ayuu soo qaadayay ciidan nasaaka saanad iyo sirkeel daayar ayaa lagu soo dhaweeyay dhamme deeq Cabdi Jaama waxa uu ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliland godoomisay ee horgal Mahad Cambaashe muddo ayuu qorsheynayay isuu uga soo fakan lahaa khawaarijka uu ka tirsanaa uguna soo biiri lahaa dowladdiisa iyo deegaankiisa oo kolkii horeba laga mirin habaabiyay hal gaari oo ah nooca raaxada ah ahaana ka keliya ay jaadka ku doonan jireen ciidankiisu noociisuna yahay Mark II indhacde qoryo kale ah laba boobe iyo hal qori oo ah AK-47 ayuu kala soo goostay guutooyinka ciidamada dowladda SSC iyo Hiil Hartina soo dhaweyn diiran ayay ugu sameeyeen afaaf hore ee jiida difti saarnayd ee uu baday horgalkii marin habaabiyay ayaa laga meeray bismillaahir raxmaanir raxiim halkan waxaan ku soo dhaweynaa Cabdi Jaama oo naga raacay jaamacadihii habtarada ku hayay gobolka Sool islam inaan shan iyo labaatankii ciidamadii naga raacay inaan shan iyo labaatankii habaqoodii aan maanta halkaan nagu imaanaya waan halkan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada naga khalday naga maqan waana soo dhaweynaynaa wax kasta noo soo galaba haddana waxaan leenahay wixii kaloo maqan maanta waa inii furantaa inaad soo dhawaataan waana isugu canba inii soo dhaweynaynaa inankana wuxuu la soo baxsaday qoryaha aad ma aragtaan iyo gaadhigaan furihiisa noo dhiibay uu nagu wareejiyey si wacan buu yeelay waan uga mahadcelinaynaa ninkaana cabaashaana horta waa naga deyro ciyaalkaa yaru halkaa ku kulmiyey uu ku haysto wixii halkaa jooga inaan nagu yimaadaan waa janiska ay haystaan maanta janis ka qaalisan ma jiro waa kunaa kala baxnay waxaan kaloo leeyahay dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambi dhaafaysaa hadday halkan yimaadaan macsirkaala hadday tahayba waxaan leeyahay dowladda SSC guul bay maanta gaadhay waxaan ku yiri anigoo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland qayb 7aad ciidankeena Cambaashe anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khatumo anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigan aan ka hayo gaadhiga indhacada aniga wadaa ciidanka SSC iyo jiida jooga ay si wacan isoo dhaweeyeen dhowr maalmoodna waxaan ku taga jiray inaan soo aado oo u imaado laakiin waa ku guulaystay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga imiye meel ay soo maraan garan waayey dee ha yimaadeen cid allah cid wax lagu sameynaya ma jirto qofkii yimaadeena si wacan baa loo soo dhaweynayaa dee baabuurta meesha joogtana saa ula soo goosan lahay ninkeedii jirtaa ina cambaashana waxaan u sheegayaa anagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno anagu weligaa kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhan yihin laakiin anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin kusoo guulaystay meeshay ciidamay u degan yihiinna way ogaan haddeer jiidi baan joogaa anugu salinti baan taagana laakiin waxaad ka heshaan baad leedihi Allahu Akbar! Allahu Akbar!